طريق ذا عقلي سوق حسوسي هبونا معالين تكو ويج انا ذا ربي هكا قدر امين امين معالين تكو غير ربي جنة ذا هكا قدر كل عيارت مانت واجه دي كوحدي ليلس دريم تيم باليراه وكوحدي يوروب دون كارو ستكوهمك هذا نوت امريكا وصولي تهنا كوهم كارو ريان ان شاء الله وانا كارو ريدون هدي ليراه wambley waa tiimanka ugu fiican yurub waa garan karta intaas oo koob ee yurub ka qaadeen intii macnaa dream team ka ay soo bixin haddana dream team ka ku soo baxay iyaga xataa way ogyeen dream team ka aad bay u adag tahay inta ciyaarta la bilaabay xataa way naga baqayeen wallahi magaalada waxaan ku soo dhaweeyay si wanaagsan oo leh dad isgarsooray oo aad u wanaagsan macnaa duka retirement ee nimanka qaba qaabinaa dhamaan magacyadooda kala ma aqaan laakiin dhamaantood waxaan leeyahay nimanka qaba qaabinaa aad iyo aad bay u mahadsanayeen sida sharaf leh inoogu soo dhaweeyeen waxaan deganahay hotel 5 star ah raashinkeena macnaha si qiimo leh aad iyo aad baan idinkaaga mahadcelinayaa waxaan aad iyo aad idinkugu bogaadinayaa sida macnaha sharafta aad kula shaqeysaan maalin walba gawaarida waa noo taagan tahay garoomada waa nala keenayaa si hubnaan ah baa noo soo dhaweysay aad baa u mahadsantihin jaalre filan waxaan leeyahay nimanka dream teamka maanta way badiyeen waa naadiga aad taqaaneen macnaha wuxuu idin soo aruri doonaa koobabkii aad ku barateen yurub north american waa ka qaadi doonaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan bahda isboortiga ee filan sida sharafta leh noo soo sagootiyeen haddana markaan soo laabanayna waxaan jeclahay in la soo dhaweeyo haddaan nahay bahda isboortiga ee filan iyo dhammaan xubnaha socos aad baan u salaamayaa saaxiibkay duuduul halkan ka salaamayaa iyo dhammaan xubnihii naga soo haray ee halkan ku haray daar cali niman fara badan cabdiqaadir madaxi waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahda isboortiga ee garabkeena istaagay aadhi niman fara badan oo hadda aan ku soo wada koobi karin dhammaantii waa mahadsantihin cayaartiina maanta waa badin تاريخ ذا حقلي سوق حسوسي هبونا معالين تكو ويج انا ذا ربي هكا قدر امين امين معالين تكو غير ربي جنة ذا هكا